مدحوينها جمهورية الجبوتي أيام دقي كوبي طبقي بشي جوان السنة كان قيبتها أغدا بيسا إذا بدأ حديثك عصب مدحوينها جمهورية مدن إسماعيل عمر قيلي وكها اللي ترين كان عصب وحاولي سيدة تاني guuleysanayd dadka oo dhan baa guuleystay dalka guuleystay dawladda guuleysatay labada dal ethiopia iyo jibuutina xiriirkoodii baan sii adkeynaynaa shumandafeer jiray boqol sano yaa iminka dilu dhashay ku kale oo kooraan leh oo ku orod badan oo ka waxqaad badan yaa iminka maanta waa adiga arkayo oo waan ku dhex jirnaa madaxiisi ama tijaabadiisi marka maalin weyn bay dabada tareenkan ee isku xidhaysa jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga etoob shay marxalad cusub dhabadaas oo hirgelaysa dhowaan waa mid casri ah oo ku shaqaynaysa koronto xadiidkan oo dherarkiisu yahay 720 kilomitir waxaa maalgeliyey oo dhisaya dowladda shiinaha xadiidkan cusub wuxuu ka shaqayn doonaa gudbinta badeecooyinka ka soo dega marsada jabuuti dalka etoobiya ayaa lagu qadaray dadka ku nool 59 milyan oo qof 20-kii sano ee ugu dambeeyey ayaa kor u kac dhaqaale oo 10% ah laga dareemay dalka etoobiya dalka etoobiya ayaa ay u maraan marsada jabuuti 90% badeecadaha etoobiya ay u dhoofiso ayna soo dejiso tareenkan cusub ayaa asmaxaya in si degdeg ah ay iskaga gudbaan badeecadaha u kala goosha jabuuti iyo etoobiya waxaana sidoo kale uu xoojinayaa kaabayaasha dhaqaale gaar ahaan marsooyinka dalka iyo dhabada dayuuradaha jamhuuriyadda jabuuti oo ku taala goob istaraatiijiyadeed oo ah halka laga galo badda cas iyo gacanka hindiya ayaa iyadu adeegyo tayo leh ay iskaga gooshi doonaan dalalka degmadu wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta muuse axmed xasan oo ka hadlayna waxa uu yidhi sida tani guud ahaanba maalgelinta ballaadhan ee lagu bixinayo kaabayaasha dhaqaale ee dalkeenna ha noqoto marsooyinka gaadiidka dhabada xadiidka ka cirka iyo ka dhulkaba waxa ay yihiin kuwo loogu tala galay in kor loogu qaado horumarka aan hiigsanayno jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda federaalka etoobiya oo labaduba xubin ay ka yihiin suuqa dhaqaale ee dalalka afrikada bari iyo dhexe ee loo yaqaano komeza waxa ay ku tallaabsadeen iskaashi dhaqaale oo hormood ay ka yihiin labada hogaamiye ee labada dal waxaana dhismaha dhabadani tareenka cusub gacanta ku haya laba shirkadood oo laga leeyahay dalka shiinaha oo la kala yidhaahdo CCSCC iyo China Royal Company waxaana maalgelinaya bangiga shiinaha Exim Bank waxaana ku baxaya dhismaha dhabadani cusub lacag dhan $4 milyan oo dollarka Maraykanka guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Abubakar Cumar Xadi oo ka hadlayna waxa uu yidhi sida tani kaabayaasha dhaqaale ayaa ah waxa keliya ay suurad gelin kara in dal uu gaadho horumar dhaqaale waa sidaasi darteed labadiina dowladood ee jabuuti iyo etoobiya aan iskaga kaashanayno mashaariicda danaha ugu jira labada dal lacagta ku bixaysa dhabada xadiidkan cusub ayaa iyadu dhan $4,500,000 oo dollarka Maraykanka tareenkan cusub ma aha oo keliya mid loogu tala galay badeecadaha balse waxaa adeegsan kara dadka iskaga gudba labada dal
dhismaha wadadani oo la dhaqaajiyey bishii janvier ee sanadkii aan soo dhaafnay 2014 waxaa durdadiiba fursado shaqo ka helay boqolaal qof oo iskugu jira reer jabuuti iyo etoobiya waxaase shaqooyinkan culculus gacanta ku haya injineero takhasus ah oo shiino ah shaqadan ayaa ah mid hadh iyo habeenba laga rawixin shaqadan ayaa la dhammaystiray intii ugu badnayd oo faraha laga qaaday farsamo yaqaano ka shaqayn doona dayactirka dabadani cusub oo u dhashay jabuuti iyo etoobiya ayaa tababaro 6 bilood ah ku soo qaatay dalka shiinaha dadka reer jabuuti ayaa ayaab gelisay dhaqso u socodka dhismaha dabadani cusub waxaa si rasmi ah uu hawlgali doonaa tareenkan cusub kal dambe waxa uu ka bixi doonaa tareenkan cusub marsada dooraley wuxuuna mari doonaa degmada nagaad oo uu ku yaallo lagaarku tuulada nagaad oo u jirta 5 kilomitir caasimadda jabuuti ayaa ay ka raaci doonaan dadka rakaabku waxaa kor loo qaaday dhismaha kaabadaha tareenku u mari doono oo ay ka mid tahay kaabadda xumbuli tareenkan cusub ayaa joogsan doonin dhulka tuulooyinka sidii tareenkii hore oo waxtar u lahaa dadka reer guuraaga waxaase faa'iido weyn uu u leeyahay bayacmushtarka labada dal waxaana uu soconayaa 10 saacadood jabuuti ilaa iyo addis abeba halkaa baabuurta xamuulka ay uu socdaan 2 cisho jabuuti iyo dire dhabana waxa uu soconayaa 2 saacadood wuxuuna faa'iido u leeyahay dadka dalxiistayaasha guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka abubakar cumar xaddi oo aan waraysi la yeelanay waxaa faahfaahin dheeraada uu naga siiyey faa'iidada uu leeyahay mashruucan cusub ee dhabbada xadiidka ee isaguo isku xidhiidhin doona jabuuti iyo etoobiya Pour les passagers, je pense que ce sera mi-2016, les grands passagers vont commencer également. tareenkan cusub ma aha oo keliya mid loogu tala galay badeecadaha balse waxaa adeegsan kara dadka iskaga gudba labada dal waxaa sidoo kale la hirgelin doonaa sanadka 2016 in tareenkan ay raacaan dadka rakaabku ee uu ku koobnaan badeecadaha oo keliya
sida aan ognahay waxa jiray tareen isagu habeenkii baha oo xidhin jiray Djibouti Dirdabe iyo Addis Ababa oo ay raaciyeen dadka rakaabku halka maanta inkii 7 saacadood uu u soconayo tareenka ay raaciyeen dadka rakaabku Djibouti ilaa Addis Ababa diyaaradda سيدي دورستا ديغانكا بابو ربي بنا كنقا كدوا اي هل كريماني اي ايانغا يراندونا اكسيدان يبا يراندونا بغالي يبا كوربي دونا سادا كون يشان بغولو تان ايو قاديا متكيبا مكران وابقر قاري زيادو وحي قادي لهين ايو كل بندرية وكدمي دونا قيم مهم استعمالك حمولك او ان انك اغنهي ان بقلال حمول اي ادكسدان ودادا بير اي حريرسا عاصمد جيبوتي ايو ايتوبيا اي درر كيو يهي سديد بقل اي كيلومتر ودادا سي او هنتا اوغو بدن حمولك سيدا بدا عدوه استعمالان ايا مرتا حدود دا دلافي قودهان كن شن بقل او بابور حمول ايا مالي والبقادا ذلك ايتوبيا سيدا ادوكتيين با قديد كا دونكو كا اوغو تايدا في عالي وا قديد كا دبدا حديد كا قديد كا دبدا حديد كا ويساقو قادي كرا صدح كون شنبقل او تن وحا او كفا ايدا بدن يهي كبابورتا حمولكو اي قادان او احا فرطن تن دنكا كالي مركا اد اكتيد قديد كا دبدا حديد كو وحا او باهن يهي مرغلبا فرصم يقانو هير سراء او كشقية دايا تركيسا سيدو كالي مركا اد اسبربر دكتيد حمولكا بدي عدها قادا وحا او اسعو كرا Djibouti iyo Addis Ababa 10 saacadood halka gaadiidka dabada xadiidka uu isagu u socon karayo 2 saacadood oo kaliya dabooyinka xadiidka ayaa ka qayb qaata suuqyada wadamada soo koraya oo Ethiopia ay ka mid tahay waxaa sidoo kale lagu tala jira dhismo dhaba kale oo xadiid ah oo xiriiraysa magaalada Makkale ee ku taala waqooyiga Ethiopia iyo magaalada Tijoura ee wuqooyiga Djibouti magaalada Makkale ayaa ah goob dhaqaale oo horumar ka socdo iminka si ay u soo mari karaan gaadiidka sida madanta potassiumta ee Shiinaha iyo minta Ethiopia ee dibadda loo dhoofiyo hirgelinta mashruucan waxaa ku bixi doonta lacag dhan 750 milyan oo dollar waxaana la hindisaa mashruucdan iyo hirgelintoodaba madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle oo tan iyo wixii ka dambeeyay xilligii loo calay masaarii hoggaanka dalka mudnaanta koowaad siiyay horumarka kaabayaasha dhaqaale oo ugu horeeya gaadiidku waxaa sidoo kale xusid mudan in jamhuuriyadda federaalka Ethiopia ee aan saaxiibka nahay si aad ah noola garab gashay dhaqaajinta mashaariicdan avec laquelle, à tous les niveaux de responsabilité, nous travaillons sur tous les sujets d'une manière exemplaire. Dabadi hore hadidka ee lagu magacaabay dabada hadidka Faransiiska ee Ethiopia ee CFE ayaa noqotay kadib dabada hadidka Djibouti ee Ethiopia ee CDE dhismaha wadadaasi oo la bilaabay sanadkii 1879kii waxana la dhameystiray 1917kii taas oo qaadatay muddo 20 sanadood ah balse waxaasi aad ah
uga duwan dabadan xadiidkii cusub oo lagu dhameystirayo 3 sano oo kaliya hawl aad u culus ayaa lagu hirgeliyay waqti kooban waxayna ku timiday dadaal xoog leh oo la sameeyay oo lagu dhameeyay arintii loo haystay markii hore balanteedka